ciidamada midowga afrika ayaa baneeyay dhismaha kuliyadda jaaliya siyaad ee magaalada muqdisho waxaana la wareegay dowladda soomaaliya waxaana munaasabadda wareejinta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka soomaaliya maanta waxaynu u joognaa xafladda la wareegidda kuliyadda jaaliya siyaad oo ahayd kuliyad muhiim ah buqcad aada muhiim u ah istraatiijigna amniga magaalada caasimadda iyo dalkabana wax weyn ka taraysa gacanta hore ugu hayeen walaalaheen burundi ciidamada amisom maantana ku wareegaysa gacanta ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed waa guul aynu gaadhnay tallaabo hore oo aan u qaadnay horumar aynu samaynay sidii halkan laga caddeeyey qiyaastii 8 sano ka hor ayay fadhiisin u ahayd kooxaha nabadiidka ah oo ay ahayd meel ay ka soo duulaan nabadgelyo darro ka sameeyaan argagax ka fuliyaan waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii geesiyaashii ku geeriyooday ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo ciidamada amisom gaar ahaan burundi waxaan leeyahay samir iyo eemaan dhammaanteenba ilaahay ha inaga siiyo waxay muujinaysaa kana turjumaysaa maanta inaynu la wareegno kuliyadda jaaliya siyaad oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ay gacanta u soo gasho mar labaad in uu hirgelayo meelna maraayo qorshihii amniga qaranku waa hirgelinta iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo qayb muhiima ka ah tubaha ay ku shaqaynayso xukuumadda federaalka soomaaliya waxay qayb muhiima ka tahay qorshaha kala guurka waxay qayb muhiima ka tahay afraynaysaana meelaha muhiimka ah ee aynu dib ciidamada xooggu gacanta ugu soo gelayso hore waxaa gacanteenna u soo gashay oo ciidamada xooggu ay hadda la wareegeen iyo booliisku jaamacadda ummadda stadiumka muqdisho gaashaandhigga maantana waa kuliyadda jaaliya siyaad oo ahayd meel muhiima tababarka iyo layliga saraakiisha soomaaliyeed waa meelmarinta iyo hirgalka qorshihii transition planka ama kala guurka oo macnaheedu tahay soomaalidu ha la wareegaan amnigooda soomaalidu ha qaado mas-uuliyadda amniga dadkeeda iyo dalkeeda qorshaha kala guurka ee amnigu oo qayb ka ah qorshaha amniga qaranku waxa uu u hirgelayaa tallaabo tallaabo iyo yaraayar sidii loogu talagalay waxaynuna gaari doonaa heer dhammaan amniga soomaaliyeed iyo muwaadiniinta soomaaliyeed iyo dalkaba aynu inagu mas-uuliyaddiisa qaadno ama mid madaniya ha noqdo ama mid difaaca dalka ha noqdo maanta waxaa muuqata in al-shabaab ay la jebiyey fadhiisimo meelo muhiima ay ku lahaayeen laga kiciyey la wiiqay awooddoodii iyo cududdii ay lahaayeen ee ay ku duuli lahaayeen waxa ayse haddana beddeleen sida ay u shaqeeyaan iyagoo miciin biday inay dad maxas ah haween caruur maato ay laayaan oo ay naftooda ka gooyaan ardayda dugsiyada caruur dugsiyada qur-aanka dhiganaysa waayeel aan waxba galabsan haween waa ogeedeen dhacdadii 14-kii Oktoobar iyo waxyaabaha la halmaala oo ay geystaan mar walba taasoo aan ka turjumahayn diin aan ka turjumahayn qorshe iyo hadaf cidibana ka leedahay inay ku duusho nafta iyo jiritaanka qof bini'aadmiya oo sharafkiisa ilaahay ilaaliyay buqcaddan ama goobtan maanta aan joognaa kuliyadda jaaliya siyaad meel taariikhiya oo weyn bay ahayd sidii lagaga warramay waa maqlayseen taliyaha amisom ee sector 5 waxa uu ka marakacay in kuliyadda jaaliya siyaad ahayd akademiyada militariga ee ugu wanaagsanayd afrika haddayna ahaynba mid ka mida kuwa ugu hormuudka ee ugu wanaagsan taliye ku-xigeenkii ciidanka xoogga dalka oo isaga qudhiisa wax ku soo bartay baa halkan inooga marakacay oo ka sheegay muhiimaddii ay lahayd iyo qiimihii ay ku fadhiday kuliyaddani waddamadii ay wax ku soo bartay buu sheegay burundi jabuuti namibia ruwanda taasi waxay tusaysaa amniga iyo jiritaanka ciidanka afrika inaynu qayb weyn ku lahayn maantana walaalaheen oo inoo yimid ay inoogu soo gurmadeen abaalkii hore aan u galnay in ay qayb ka celiyaan
ama wax ka celiyaan waa ku mahadsan yihiin waa ugu hambalyeynaynaa amisom waa ugu hambalyeynaynaa walaalaheenna ay noo soo gurmaday waa ugu hambalyeynaynaa qaramada midoobay ee dowladahan saaxiibka nahayba kaalinta ay ku leeyihiin ha yeeshee in maanta ay miciin bidaan inay khalkhal geliyaan markii ay isku dayi karaanba amniga ay miciin bidaan inay maxasta iyo caruurta laayaan ay miciin bidaan inay haweenka iyo waayeelka laayaan ay miciin bidaan inay u suurtageli karto mararka qaar in ay argagax weli abuuraan waxa ay dhirbaaxo quudheed ku tahay sharafka karaamada qiyamka qofnimada soomaaliyeed iyo hiddesamida soomaaliyeed waa inaynu ka dhiidhinaa waa inaynaan aqbalin waa inaynaan berriinsanin inaan dhegaysanno uu maalin walba qarax baa meel ka dhacay 10 qof baa ku dhintay qarax baa meel ka dhacay 20 qof baa ku dhintay qarax baa meel ka dhacay intaasoo qof baa uu ku waxyeelooday ama ku dhimatay waa inaynaan aqbalin oo aan ka dhiidhinaa sidii afgaankii soomaaliyeed u yidhi dhirbaaxada quureed oo innaga amnigeennii khalkhalgelinaysa jiritaankeennii dhaawacaysa afgaankii soomaaliyeed ee salaan carabi waxaa hore looga qoray nin dhirbaaxo quureed dugsaday dhaqayadeed maaliye haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantaaye dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragu xaaraane dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abid waa mahadsantihiin.